nabadgelyada naxariista ebe iyo barakooyinkiisu ha idiin ahaadeen. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeeshay hibe aadan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Switzerland. Xildhibaan hibo, waxay inooga warrami doontaa nolosha dalka Switzerland, caqabadaha Soomaalida iyo ajaanibta kale ay sharciyada kala duwan ee dalkaasi laga qaato kala kulmaan iyo noocyada ay u kala baxaan. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa waayaheedii nolosha iyo booqashooyinkii ay ku tagtay dalkeeda hooyo ee Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Ku soo dhowaada barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibe Aadan, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kasoo tegay anigoo yar. Waxaan ku noolahay qurbaha muddo 22 sano ah, gaar ahaan dalka Switzerland waxaan ku noolahay muddo 21 sano ah. Dalka Sacuudiga waxaan ku noolahay muddo 4 sano iyo bar ah. Marka taariikhdeedu waxaan ku qaatay inta badan qurbaha. Marka Soomaalida waxay dhahaan qurbo joog iyo qorax joog. Marka qorax joogiga uu yaraa, waxaan waddanka dib ugu laabtay 2017, laba mar aan tegay, 2018 aan 3 mar tegay, 2019 aan 2 mar tegay. Yurub markii ugu horeysay familada waxaa la sameyn jiray in la helo line la raadiyo si oo gabdhaha loo badbaadiyo. Mathalan dadka qaar waxaa laga soo qaadayay directi Soomaaliya, Nairobi, Ethiopia, Syria. Marka aniga waxaa laygu soo qaaday Xambaar, dalka Syria. Markaasaa Yurub lay keenay. Xambaar aa laygu keenay. Ka waran noloshii Switzerland iyo sidaad kusoo bilowday iyo sida ay kugu suuro gashay in adigoo qaxuntinimo ku tegay aad xildhibaan noqoto. Dalka Switzerland waxay leedahay sharciyo adag oo ka adag Yurubta kale. Marka ugu horeysa waxaa aad iigu fududeeyay inaan luqadii barto. Markaan luqadii bartay 2 sano kadibna waxaan sameeyay inaan iskuulaad kaleeto sameeyo ama aan profession sameeyo. Kadibna waxaa Ilaahay iigu fududeeyay inaan noqdo qof integration-keeda uu fast noqdo. Waddankana markaan joogay 9 years ama 9 sano laygu soo qaatay tusaale ay ka mid yihiin dadka qaxootiga oo yimaado sida ay u dadaalaan ay wax uga barteen una shaqeeyaan caruur anigoo leh matalan. Markii hore waxaan ahaa qof active ah oo jecel inaan dadka caawiyo sida migration-ka kale. Waxaan u turjumi jiray carabta oo xoogaa carabiga aan aqaanay kusoo bartay dalka Sacuudiga. Waxaan sameynayay 80% inaan turjumo, 20% Soomaalida maadaama turjubaana kaloo Soomaali ay jireen. Kadib meeshaas waxaan ku fahmay inay dhibaato jirto oo dadka ajaanibta oo anaga aan ka midna aan u baahannahay inaan sameyno integration 100% kuna salaysan sharciyada waddanka. Mar haddaa sharciyada waddanka fahamsan tahayna wax walba way kuu fududaanayaan. Marka waxaan ka bilaabay 2009-kii inaan member ka noqdo golaha baarlamaanka. Member markaa ka noqotid waxaa bilaabanaya tartanka. Tartankana wuxuu bilaabanaya 2016 February. Kadib waxaan ku baasay examka ugu horeeyay 1 year oo ah qaabka qofka loo ogaado inuu yahay qofkan qof dadaalaya oo raba inuu waddanka horumar gaarsiiyo isagoo ajnabi ah oo waddan kalena jooga. Marka waddankana waxaa xuquuqdiisa ah qofka markuu baasaboorka qaato baarlamaan walba waa geli kartaa oo waa waddo kuu furan inaad wax ka barato sharciyada waddanka. Marka baarlamaanku wuxuu kuu fududeynayaa sharciyada waddankoo dhan oo ay ka mid yihiin xagga sharciyada. Soomaalida markay yimaadaan waxaa la siiyaa sharci la yiraahdo F oo blue ah. Marka ugu horeysa waxaa la siiyaa N oo ah 3 bilood kadib inuu interviewgaaga kuu maqan yahay, waiting ah sugitaan qaxootinimadaada in la aqoonsado. Kadib waxaa loogu bedelaa sharci la yiraahdo F oo ah qofkaas markii go-aan laga gaaray inuu yahay waddankeenii dagaal civil ah uusan ahayn dagaal dowlado kale ee nagu duulaayeen oo maalin walbana la garaacay sida Iraaq oo kaleeto. Marka taasa sabab u ah marka Soomaalida in la siiyo sharciga la yiraahdo F-ta. Marka F-ta waxay ku saxaysaa inaad tahay qof dadaalaya in kaleeto.
marka waxaa lagu siinayaa 12 bilood 12kaas bilood waxaa laga rabaa inaad luqadda ku soo barato marka luqadda ku baratid oo shaqo ku raadsatid wuu kuu furanyaa inaad shaqaysatid haddii da'daadu ay yar tahay ood ku timid da' yarna waxaad xaq u leedahay iskuul caada oo 5 years inaad dhigato kadibna ama aad dugsiga sare aado ama aad aado jaamacad wax naga xayiran ama na dhiba ama xagga la yiraahdo ardaydan waa madow ama qofkan waa jaahil iyo qofkan waa lacag uu leeyahay ma jirto Switzerland waa isku wada mid yar iyo weyn sidaa u dhannahay marka qaabka ay noola dhaqmaana waxay tahay hadba waxa adiga aa qabatid hadba adiga sidaa isgaarsiisada heerkaaga hadduu heerkaaga sarreeyo oo ahday qof wax soo bartay oo wax fahmaya ama waalidkaa ay markii horeba kugu soo dadaaleen horaa u soconaysaa laakiin haddii adiga aad aragto qof ku yiraahdo war naga tag meeshaan sharci lagama bixiyo iskaga tago waddan kale aad dad way jiraan laga aqli badiye ama dantoodii u fasaxday inay waddan kale tagaan ama caruur ka maqneyd ama hooyo dhibaataysan oo xanuunsan ama adiga qof faasti u baahnaa inuu dhaqsi ku helo sharci marka waddankeena adigoon integration soo marin adigoonan shaqo soo marin adigoonan ardinimo soo marin saddexda way oo kuu furanaya saddexdaas ah marka saddexdaas dariiq ay noqon kartaa inuu qofku ku horumaro dalkii Switzerland waa dal aad u yar oo ah ay ku nooshahay 8 million oo qof maadaama ay dalkooda uu yaryahay dhulkoodana yaryahay waxay aad u jecel yihiin qofka inuu ku dadaalo isdhexgalka bulshada markii aad timaadaba waxay jecel yihiin inaad ku dadaasho dhanka isdhexgalka bulshada qofku wuxuu aad ugu dadaalaa inuu luqadana barto waxay ka kooban yihiin 26 gobol 20 gobol oo waaweyn iyo 6 gobol oo yaryar oo half gobol ah waxa kaleeto aan leenahay waa dowlad federaal ah maaha federaalka Soomaaliya oo kale oo lagu soo dooranayo golooyin matalan lagu soo dooranayo odayaasha dhaqameedka oo kaleeto ma ahan waa public waddanka dadka u dhasho dhan ayaa doorashada ka qayb galay waxaan dhahnaa one vote maahan qof iyo cod Soomaaliga marka maadaama ay tahay federaal dowlad federaal ah oo ay ka kooban tahay 26 gobol markii la bilaabo in doorashooyin la sameeyo ama loo codeeyo madaxweyne 26 gobol waxay noqonayaan in gobol walba laga soo uu iska soo sharaxo qofkii u dhigma inuu noqdo soo galo federaalka marka waxaan leenahay 7 madaxweyne oo federaal ah hal ayaa sanadkiiba noqda madaxweyne sidaas ay uga duwanahay wadamada kale oo federaalismka ah gobol walbana wuxuu leeyahay 7 sida ayagoo kale ah waxay dhahaan 7 kunsay communal ah oo golaha deegaanka ah iyo 7 kunsay deta ah oo ah gobolkii weynaa iyo 7 kunsay national ah marka kunsay federaalkan uu kasii sarreeya maadaama ay saas tahay waxaan aad iyo aad ugu dadaalaan ayna ka shaqeeyaan sida dhabta ah inay noloshooda ay noqoto waddanka ugu quruxda badan waddanka ugu caafimaadka badan waddanka ugu dadka wanaagsan oo shaqeeya ama xaqa xuquuqda marka la raadinayo kaleeto way jiraan marmar inay dhacdo xoogaa cunsuri oo kaleeto oo qof ama la cadaadiyo ama dhibaato dhacdo laakiin ma badna boqolkiiba sanadkii waxay ka xisaabaan ama 2 ama 7 ama 5 way gaartaa markaan ka hadalno nivo baarlamaanka marka laga hadlayana waxa waaye waxaa soo dooranaya matala anigoo kaleeta hadda markaan kasoo baxay golaha deegaanka magaalada aan deganahay shacabkao dhan waxaa loo soo bandhigayaa intii qof oo doorashada rabta inay soo gasho oo loo codeynayo marka sawiradeena la qaadaa waxaa lagu dhejinaa xaafadaha derbiga meel walba boostooyinka loogu diraa dadka si u ogaadaan qofka ay rabaan inay codeeyaan ayagaa marka go-aanku ku go-aanyaa inay calaamad saaraan qofkii ay jecel yihiin inay u codeeyaan maadaama integration-kii isdhexgalkii aan soo sameeyey muddo dhowr sano ah kuna soo dadaalay inaan helo soomaalideenna xataa dhaqankeen inaan baro waddanka
oo aan tusiyo inaanahay dad wada aamina, dad edeb leh, dad shaqaysta, dad aan balwad iyo waxyaaba badan ku jirin oo aan dhibaato u geysanin shacabka kaleeto ama shacabka waddanka u dhashay, oo aan jecelna inaan waddankeenina dib ugu laabano haddii aan gaarno heerka aan jecelnahay. Marka laga bilaabo caruurtoo kaleeto ay iskuulka dhigtaan, waxay gaaraan ilaa heer jaamacadeed. Arday way jiraan iska doorata markay gaaraan high schoolka dhameeyaan ama intaysan high schoolka gaarin, 3 sano professional jiro oo shaqo lagu shaqaysta ah, taasoo u fududeynaysa inuu haddana university ka sii aado. Marka waddankeena, waddanka Switzerland, waa waddan aad u furfuran, aanan aad u xirxirnayn. Way jiraan waddamo gobollada qaarkood oo adadag oo sharciga xaggiisa ku adag. Waan ka xumahay Soomaalida degan oo nasiibka u yeelatay in goboladaas lagu qoro, oo ay ka mid yihiin gobolka Berno kaleeto, oo ay ka mid yihiin gobolada Aro, gobol la dhaho kor ku yaala meel fog oo xoogaa Jarmalka, dhanka Jarmalka Austria xigta. Marka sharciyada waddankana waxay aad iyo aad ugu kala duwan yihiin, waxay soo maraan marxalado kala duwan. Madal marxalada koowaad waa waiting, markaad sugaysid inaad sharcigaagii aad hesho. Markii sharciga ugu horeeya aa qaadatana, oo sharciga la yiraahdo F, oo Soomaalida u bixiyeen Faadumo, na'na waxay u bixiyeen Nuurto. Nuurto waa waxaa ku joogaysaa 3 bilood, waxay dhahaan waa lagu nuurinaa, macnaha guri qolaa lagu dejinaa, studio, kaamkii dadkiiaa la qabsanaysaa, interviewga kuusoo dhow, waa faraxsan tahay weli. Laakiin bax naga baxna laguma dhihin, waxna laguma siinin. Marka adigoo dhan habbiyaas ka tahay, marka waxay dhahaan Nuurtay u bixiyaan Soomaalida, macnaha waa lagu nuurinaa, wax soo gado, intee ku xanuunaysa isbitaal lagu diraa, meel walba lagu diraa. Waan qoslaa marka Soomaalidaasaas u bixiyaan. Afta marka waxay u bixiyeen Faadumo. Markii Faadumo lagu siiyo 12 bilood, waxaa ku qasban tahay inaad integration-kaagi soo saxdo oo luqadii ku barato. Luqadda markaa barato 12 bilood, oo 3 biloodna hore aa usoo qaadatay, 18 bilood wixii ka dambeeya shaqo lagu ogol yahay. Haddaad 18 years dhaaftay ood 18 jir dhaaftay, wixii 18 ka yarna waa inay iskuul dhigtaan, way ku qasban yihiin. Hadday dembi galaan, waxaa loo haynaa ilaa ay ka qaan gaaraan oo 18 ka dhaafaan. Markii sharciyadaas marxaladaha ay Soomaalida aad dhibna ugu qabaan, marka F-taas waxay gaartaa marmar 4 sano. Qofku waxaa dhici karta inuu shaqo waayo, qofku waxaa dhici karta inuu gurigii ka guuro ama gobol kale u guuro ama gabar u guursada ama isagii meel kale u fogaado. Waxaa dhici karta qofku inuu xanuunsado oo uusan shaqayn karin. Marka marmar waa laga yaabaa inay daahdo oo gaarto 4 sano ama 5 sano. Waqtiga ay 5 sano ku dhammaato, waxaa laga rabaa inaad 3 sano soo shaqaysay si lagaaga bedelo sharciga. 5 years markay ku dhammaato, waxaa xaq u leedahay sharciga caadiga ahaa. Dadka kalena qaar way kala duwan yihiin, dadaa hore laga siiyaa 3 biloodo ugu horreysay sharci ku qaata, oo loo soo tuuraa sharciga xuquuqdiisa, qaxootiga, qaxootinimo, lacag la siiyaa, guriga laga bedelaa, meel fiican la dejiyaa, wayna ka duwan yihiin qofkaas. Barkaa asiilkiisa la accept gareeyo oo la ogolaaday. Gruubyada marka dadka qaar isku mid maaha, qaaraa ka imaada Muqdisho, qaaraa gobollada ka imaada, qaaraa tuulooyinka Soomaaliya ka imaada. Marka qof walba dhibaatada ay sheegato ay ku xiran tahay interviewga laga qaado. Marmar waxay dhacdaa nasiib, midalan dad ka uga soo horreeya ama gabdho, wiilal, walaalo kaa soo horreeyay inay haysteen sharciga oo haddana lagugu siiyo oo lagugu keeno walaaltinimo aad ugu dacwooto qofkii jooga kuu dacwooday, ama hooyo, ama aabba, ama adeer, ama abti. Sistamka markuu saas ku dhammaado, haddeer waagii hore way fududeed. 2008-kii waxaa bilowday Union European inay isku darsamaan Europe oo dhan, oo isugu darsamaan inay midoobaan si ay qaxootiga iyo lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxoo dhan u kala qaybsadaan. Marka barnaamijka markuu saas yahay, Soomaalideena dadkii 2008-dii imaaday, qaar sharcigii waxay ku tooseen dadkii la siiyey noqdeen, qaarna waaba loo diiday. Oo matalan waxaa kasoo bilowdaa la yiri dadka Talyaaniga aad kasoo gashay, ama Jarmalka naga soo gashay, ama Faransa naga soo gashay, waddamo Yurub ka mid ah soo martay. Marka qofka markuu soo maro waddan kale, matalan Switzerland uu kasoo galo dhanka Talyaaniga, waxaa lagu celiyaa Talyaaniga oo laleeyahay sharcigii Dublin baa kugu dhacay. Dublin waa magaalada ka tirsan tahay Ireland, caasimadeeda,
oo ay ku shireen fast marka ugu horeysay oo Yurub isku darmeen. En marka kadib waxa dhacay dadkii ku dhacay sharcigii en aha en 2008 ki laga bilaabo ilaa hadda 2019 wadamada Yurub oo dhan qof walba ilaa ma ahaato en dhinaca Turkiga marka laga soo baxo laga soo galo Yunaan ama loo yaqaan Greek marka la soo galo en waxa la leeyahay farahi Greek ga leedahay marka Soomaalidu waxay sameeyaan si ay wadan kale hadana looga qaabilo lix bilood ay leeyihiin inay abukaato ku qabsadaan oo ay dacwoodaan si aan dib loogu celin ama waxa la leeyahay wadanka waa inaa ka baxdaa muddo lix bilooda hadduu lix bilood maqnaada kadib uu soo laabto ayaa haddana dib loo siiyaa sharci oo ama sharcigii uu markii hore loogu bilaabo loogu soo celiyaa ama haddana lagu yiraahdaa walaalow haddana waxaad ka timid wadan kale aad laba mar iska soo dhiibtee ku noqo kii ugu dambeeyey hadduu Faransa aha Faransa markaas qaabisha marka Soomaalideenna ilaahay qeyr ha siiyo horta way iska wareegtaan qofba siday wax u hesho nasiib ku tag meeshaasay ka tahay en waxaa haddana dhibaato ka dhacday 2014 February 25 waxaa soo baxay sharci adag oo ah sharciga refugeega lagu qaabilay waxaa la yiraahdaa B-da waxay u qaybsantaa dhowr qaybood B-da qaxootiga waa insaaninimo lagu siiyey waa lagu qaabilayaa wadanka xaqaad u leedahay ilmahaaga haddii ka maqan yahay lagu soo qaadayaa ninkaaga haddii ka maqan yahay lagu soo qaadayaa marka taas waa sistamka ugu fiican talabaad waa qofkii kasoo baasay 5 sano ama 6 sano kadib oo FT Faadumo kasoo baxay oo B qaatay haddana B-daas waa mid shaqo meeshuu doonuu ku tegi karaa safar uu ku aadi karaa laakiin tii hore qaxootiga ahayd oo B-da qaxootiga rasmiga ah Soomaaliya keliya uusan ku tegi karin wadamada kale oo dhan wuu ku tegi karaa tan shaqada Soomaaliya xataa wuu ku tegi karaa wuu soo wareegi karaa meeshuu doonuu tegi karaa tan saddexaad B-da waa B-da lagu keeno dadka la dhaho xuquuqmo familiyaal aan dhahnaa anaga waa dad walaalkay waaye ama aabbahay dhalay ama waa hooyaday lagu keenay waxaa la siiyaa sharciga B-da oo kula mid ah qofkii hore u haystay sharciga kaasna wuxuu u suurta gelinayaa dadkaasi inay qofkii yimaaday ama ha yaraado ama weynaado uu shaqo ku raadsado hadduu xanuunsan yahay lagu caafimaadkiisa loogu talagalay markii laga baasay saddexdaas nooc oo B-da waxaa jira nooc la yiraahdo frontalier dadka Faransa ka yimaada ama Canada ama Mareykanka ama wadan walba oo Yurub ka mid a kasoo gala waxaa la siiyaa B oo ah deganaasho si ay shaqo ugu raadsadaan waa ayadana mid shaqo ah oo nooc kaleeta marka 4 nooc ay u qaybsamaan sharciga B-da F-tuna waxay u qaybsantaa 2 qaybood oo ah F politic ah oo ku sugitaan qaxootinimo lagu ogolaanayo iyo mid 12 waraaqahaagii oo dhan waan diidnay wadankaagana wuxuu yahay wadan civil dagaal civil ku jira maadaama uu civil ku jirana waxaad xaq u leedahay F inaad ku shaqaysato shaqo ku raadsato laakiin sharciga waa inaad soo dadaashaa ood integration-kaaga la timaada taas markii laga soo baxo 2014 sharcigaas bilaawday waxay tahay B-di ayaa waxaa laga dhigay 10 sano marka B-da 10 sano laga dhigaayana waxay tahay waxaa lagu leeyahay sharcigii dublaana anaga qaadanay laakiin kasokow B-di 10 sano waxaa looga dhigay dad qofkii waxaa dhici karta inuu 5 sano markuu haystay si loo baaso sharci kaloo si la yiraahdaa jiro oo kahor ka sokeeya baasaboorka sida waxaad u baasi kartaa ama waagi hore ilaa 2014 ay ku ekeed sistamka sida lagu baasayo waayo B-di ayaa waxaa looga dhigay 10 sano meeshay 5 years ka ahaan jirtay 5 sano markay kuu dhammaato B-da waxaad u baasaysa directly inaad dalbato baasaboorka adigoo xataa shaqaynaysay oo Faadumo FT haysatay ayaad waxaad dalban kartay sharciga weynaa oo baasaboorka weynaa marka Soomaali badan way ku xareysteen FT iyo BD ay haysteen ama shaqaha ahaato ama qaxooti ahaato 2014 wixii ka bilowda waxaa automatically looga soo dhigay in la mamnuucay qof walba oo B haysta inuu 10 sano soo dhameysto qofa marka wuxuu helayaa BD isagoo 5 years jooga 2014 ku soo galay 2019 kuu B-da qaatay wuxuu ku qasban yahay inuu sugo 10 sano si uu u helo C-da marka 3 years la haystaa 3 sano 3 sano waxay ka dhigan tahay adigiyo B qaxooti lagu siiyey ayaa 10 sano soo qaadatay
ama sistemkii hore oo 2014 ka hor ayaad shantii sano ku dhamaatay sida ugu dhaqsaha badan 2014 February intaysan dhicin dadaa ka qaatay CD. CD dadka qaatay hadeer baasaboorada ay wada dalbadeen oo xaqay u leeyeen way qaadan karaan haddii uu shaqeeyo hadduusan shaqeynin maba dalban karo. Baasaboorku wuxuu xaq u leeyahay marka qofkii asagoo yar imaaday kow oo imaaday matalan 16 jiraad ku timid 16, 17, 18, 20 jir. Markaad 20 ku gaarto waddanka waxaad jirtaa 10 waxaad joogtaa 10 sano. Waa loo waxa loo xisaabinayaa sanadkiiba 2 sano. Way laba jibaar meesa. Macnaha 5 sano markaad joogto adigoo yar aad timid 14 jir ah 18 markaa gaarto ilaa 20 waxaa lagu tirinaa 2 sano. Intaas waxay noqonaysaa qofkii inuu noqdo fast oo ugu dhaqsaha badan uu ku qaato baasaboorka. Waayo wuxuu ku imaaday 18 jir ama 14 jir uu ku imaaday da'dii la laabaya ugu darsoontay oo macnaha 15 sano uu joogaa 10 ay u noqotay isla markii 10 sano inuu joogay ka dhigantaa. Marka wuxuu la yimid integration ah inuu la qabsado waddankii luqadina bartay ama 2 sano ha shaqeeyo ama 3 sano ha shaqeeyo. Markaas wuxuu u baasayaa inuu baasaboorkiisa codsado. Qofkaas waa gooni marka. Dadka la soo qaado, caruurta la soo qaado, hooyadooda aabahood ee sharciga siida ama biida haysteen oo la soo qaadayna ay yaryar yihiin 5 sano intuu iskuulkiisa dhigtaa loogu talagalay. 12 jir markuu gaaro, jaa waxa uu laban laabmay 10 sano. Marka ilmihii way ka horeyn karaan caruurtii hooyadii aabihii. Hooyadii aabihii oo F haysta ama ku shaqeynayay ay waagi hore ilmaha qaadan jireen baasaboorka. Marka waxay leeyihiin sistemiya badan, sanad walba sharci cusub baa soo baxa marka. Sanad walba. Sharci cusub baa baarlamaanka la marsiiyaa, sharcigaas wuxuu ka hor imaanayaa dadka ajaanibta qaxootiga. Marka hadda kii noogu dambeeyay waa kii 2014 biidi in laga dhigay 10 sano oo qof walbaba sugtaa. Hadduu qaatay 2018 wuxuu sugayaa 2018 inuu qaato siida. Marka waxaa hadda la go'aamiyay oo 2018 Janaayo hirgalay in qofkii haysta si kaliya uu xareysan karo baasaboorka weyn oo Switzerland. Midda kale, ama uu qofkii guursatay qof ay isqabeen muddo la joogay bi haystay xitaa waa inuu sugaa inti sano. Laakiin waxaa u hirgalaya 7 sano ama 5 sano ama 6 sano. Gobolada way kala duwan yihiin. Gobolo adagaa jira oo 5 ama 10 ka dhiga. Laakiin ugu yaraan waa inaad 6 sano 7 sano aad gabadho ama wiilka la soo guursaday ama gabadha soo guursatay waa inay la sugtaa 6 sano ninkeeda ilaa uu ugu habe xareeyo warqada. Kadiba baasaboorka ay dalban kartaa. Hadduu hore u haystay baasaboorka uu ahaa muwaadin u dhashay dalka Switzerland, waayo anaga baasaboorka Switzerland laguma qoro Muqdishan ku dhashay. Waxa ku qoran oo keliya waa inaad ku dhalatay gobolka aad ka qaadatay iyo golaha ama meesha xaafadda deegaanka aad degantahay kamuunaha ay yiraahdaan aad degantahay meeshii aad baasaboorka ka dalbatay oo kuu deegaana ayaad ku dhalatay iyo gobolkaasoo dhan ayaa ka tirsan tahay. Haddaad rabto waad u guuri kartaa gobol kale, haddaad shaqo haysatay shaqadaada waa bedelan kartaa. Laakiin waxa dhibka ka jira waddanka waxaa lagu hadlaa 3 luqadood oo ofisiyaal ah oo caadi u ah oo waddanka qof walbaba inay ku hadasho lagu qasban yahay. 3 luqadood mid ka mid ah haddaa taqaano waraaqaha lagu soo dirana aad soo xafido imtixaankii lagaa qaaday oo baasaboorka waad geli kartaa. Haddii aadan waddanka dhaqankiisa iyo waxyaabaha uu culture-ka u leeyahay aadan waxba ka aqoonin oo aad su'aalaha imtixaanka baasaboorka ku dhacdo waxaad dib u laabanaysaa 2 sano. Si aad u soo xafido oo aad dib ugu soo noqoto imtixaankii. Way dhacdaa marmar laakiin Soomaalida badanaa kuma dhacdo. Ajaanibta badan waan ku arkay laakiin Soomaali weli imtixaanan ku dhacay ileh ma arkin. Waayo way dadaaleen qofkiiba baasaboor gaaray inuu dalbado macnaha integration-kiisu uu saxsan yahay oo si fiican u soo shaqeeyay ama uu soo dadaalay waxbarashadiisa. Midda kaloo jirta hadeer oo aan ka hadli karo waa dadka qaxootiga oo newga nagu cusub matalan ka imaaday ama yimid muddo sanada ama joogay 6 bilood oo la yiraahdo ku laabo waddankaad ka timid. Waxaa u furan inuu abukaatiyaal free ah helo meel uu seexdana waxaa la siiyaa habeenkii
maalintii bannaankay taagan yihiin, dadkaasna dhibaato way haysataa. Oo aroortii 12 aroortii inta laga kiciyaa la yiraahdaa waryaa kakac hurdada bakerigaas shaaha iyo rootigaas yarna qabsee naga tag, annaga ma ku hayno maalintii meelaa joogtid. Marka kuwa waxaa jira abukaatiyaal ah gobolka aan deganahay, qeyb ay leeyihiin loogu tago, waxay u sameeyeen meel garaaj oo dhulka hoostiisa ahayd, ay waxay ka sameeyeen guryo ay dadka ku badbaadiyaan muddo 6 bilood ah inay qariyaan oo yiraahdaan qofkii dacwaan u furnay, qofkaasi tareenadoo dhan kaamaraa ku xiran, marka basaskoo dhan kaamaraa ku xiran, haddii uu bas ama tareen intuu raaco askar ugu timaado oo ka qabato, dadkii abukaataha shaqo kuma laha. Abukaataha way u sheegayaan, waxay leeyihin muddaa kuu hartay, bilaa kuu hartay, 2 biloodaa kuu hartay, soo laaba ama wadanka ka bax ee ku soo laaba markay 6 bilood dhammaato si dacwadaadi dib loogu furo. Dacwadiiha dib loogu furaa qofkii ama sharcigiya loo soo celiyaa ama FT faadumadiyaa loo soo celiyaa ama NTA looga soo bilaabaa, oo macnaha intii maalmood uu deganaa ama sanad ha ahaato ama 6 bilood ha ahaato dib loogu soo celiyaa. Sharcigaasu haddana kadib dib ugu dacwoonaa, markuu shaqo bilaabana wayba ka furmatay oo wuxuu helaa video raadsadaa markuu shaqeeyo la muddo uu shaqeeyo. Markaan Soomaalideenna maasha allah Switzerland macaynayo mana amaanayo, laakiin horta dhibi yar yar way iska jiraan oo ka mid ah xagga muxuu ahaa xagga dagaalka iyo rabsho yaryar, laakiin aad iyo aadan uga fiicanahay wadamada Yurubtoo dhan. Haddii loo fiiriyo 1 boqolkiiba 1 aa laga yaabaa inay dhacdo inuu dhib geysto ama isaga la dilo ama isaga uu wax dilo ama isagu dhib loo geysto. Laakiin wadamada Yurub sida aan ku maqalno ama aan ku ognahay, Soomaalida Switzerland aad ay uga fiican yihiin. Waxa keliya oo haysta waa markii negative-ka la siiyo inuu sabro qofka, uu xaq Ilaahay u sabro, uu sugo. Hadduu iswaalo uu sugi waayo oo isaga dhib geysto ama isaga dhib loo geysto, isaga isku keenay. Laakiin waxaan ogahay waxaa jira hay-ado yar yar oo dacwoodo ororda, abukaatiyaal loo dacwoodo oo dadka qofka caawiya. Xataa Soomaalida wayna soo wacaan, qofkaas ma caawin kartaa, qofkaas ma la hadli kartaa, qofkaas turjubaan muu heli karnaa. Marka mar walba way isweydiiyaan. Aniga marka intaan joogay Switzerland, alxamdulillah rabbil caalamiin, wax dhibaata kuma arag, wax dhib ii geystana ma arkin. Marka maasha allah wadanka waxay tahay wadan wax laga bartana uu yahay. Annaga marka waxaa naloo ogol yahay dadka baasaboorada leh waan guuri karnaa, Yurub meeshaa doontaa ka tagi kartaa. Markuu cunugaaga 14 jir ka bilowdo, waad bixi kartaa cunugaaga, waxaa geysan kartaa meel Englisha, waayo markii high schoolka la galaayo waxaa loo baahan English first ah, waa ilmihii hore. Hadda caruurta hadda iskuulaadka ku jirta waxaa loo bilaabay in lagu daro luqadihii la baranayo, luqadda Englishka, waayo waxaa annagana lagu sameynayaa luqadda Faransiiska. Markaad la timaado luqaddii koowaad oo gobolkaaga uga hadlaysa, waayo luqadda labaad waxaa qasab ku tahay inaad barato waa luqadda Jarmalka. Tan saddexaad option Talyaaniga waxaad u qaadan kartaa option. Marka waxyaabo badan oo annaga saas luqadaha xaggooda ku kala duwannahay, matalan hadda qof oo gobolkayga degan, hadaad qof Zurich gobol kale degan hadaad tiraahdo gabadhaas hiibe ma taqaanaa, kombyuutarka intuu galo luqaddii Faransiisay ka tahay, ups maxaa, waa inuu Jarmal ku raadiya uu ii fahmaa qofkaan ahay. Marka waxyaa badanoo annaga aan ku kala duwannahay gobol walba, inuu wadan kale qofku degan yahay loo maleeyaa. Laakiin qofkii wax bartay ilaa maa dhigatid 2 sano iskuul ama 3 sano iskuul, waxaa tahay qof fahmay qaanuunada wadanka, sharciyada wadanka. Laakiin haddaadan iskuul dhiganin ama aadan fahmin oon waxbaana akhrinin, sharciyada fahmin, waa waxaad joogtaa muddo sanada, way kugu yartahay weli khibraddii. Marka waxaan jeclahay Soomaalideenna insha allah inaan la qaybsado wax walba ay jecelyihiin, aan ka caawiyo, alxamdulillah rabbil caalamiin. Marka aniga markii la ii doortay baarlamaanka, Soomaalida oo dhan iima codeynin, waayo gobolka caasimada iyo caasimada labaada weyn oo waxaa hoos imaada intaasoo tuulo oo aad u weyn, waxaa la yirahdaa Nok Vodwa la isku yiraahdaa, Jineebe xuduudkeeday kasoo rogmadaan ilaa iyo Neuchatel gobolka, ilaa iyo Fribourg, ilaa iyo Lausanne. Marka Lausanne magaalada aan ku koray oon ku soo caqliyeystay waayo 10 sanaan deganaa, caasimada labaadna waa Yverdon dans les Bains oo aan hadda deganahay, waa meesha aan 11 sano deganahay. Hadeer maasha allah tabaarakallah, shaqo, iskuul, waxbarasho, wax walba way leedahay. Jaamacado way noo leedahay, weliba jaamacadda injineerinka noogu taala. Lausanne waxay leedahay jaamacadda ugu weyn oo la yiraahdo
University of Lausanne waxaan leenahay isbitaalka ugu weyn oo Switzerland ugu weyn wuxuu ku yaalaa shuuf kale raada CHUV isbitaalkaasina waa isbitaalka ugu weyn waxaa kusoo xiga Canberra waxaa ku xiga ka Geneva marka siday qadiim u kala yihiin way dhici kartaa laakiin waa niyiga ugu dambeeyay dhismihii ugu dambeeyay 2001-kii wixii ka dambeeyay aada loo cusboonaysiiyey marka waxaan leenahay waana magaalada aan deganahay waa magaalada lagu magacaabo magaalada Olympiga caasimadda Olympiga oo Yurub oo dhan ay isugu timaado waxaan leenahay shirkadaha Nestle oo waddanka ah waxaan leenahay maxkamaddii ugu weyneed oo ay ku taalo Monqobo xaafadda la yiraahdo gobolka Vaud ee Lausanne marka waxaa waay wax badan aan riish ku nahay waa magaalo siyaasi ay carabta oo dhan yimaadaan waxaan leenahay tuulooyin ay kiraystaan guryo ay ku leeyihiin carabta sida Imaaraadka oo dhan marka waxa waddanka waa waddan aad ay hooshiisa u kala socoto insha Allah waxaan jeclaan lahaa waddankeena inaan u dhisano sida Switzerland oo kaleeto Soomaaliya haddaan galo arrimaheeda waxaan tagay 2017-kii anigoo xil dhibaanad ah gola deegaan dalka Switzerland sidaan hore ugu soo sheegay Soomaaliya wallahi waxay waddanka aan aad ugu jecelahay waaye adduunka aanan jeclahay inaan ku noolaado cimrigayga ku dhameysto waxa aad ii qanciyay Soomaaliya waxaa ka mid ah dhaqankeeni hore oo aan xiiso u qabay masalan oo haddeen waddankii waxa noogu yimaada Soomaali badan oon sheekaysano cuntadeeni xafladihii Soomaaliya lagu qaban jiray waxyaabaha waddankii Soomaaliya Soomaaliya ah macna markaan arkay oon tagay waddankana waxaan arkay waddankii oo burbursan madama dhibaato badan isbedelo badan ay soo mareen waan ku farxay sida Soomaalida habi u tahay oo xeebti liidoon tagay waxaan tagay Warshiikh Hargeysaan tagay waxaan tagay Xamar dhinac walba uga baxay magaalada intii aan awooday waxa aad ii cajabiyay in qof walba ay jeceshahay inay nafsadeeda iyo shaqo iyo caruur iskuul waxbarashadana ay aad ugu socoto dhibaatooyinka kaleeto qarsoon aniga ma arkin laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin dad faraxsan dad iska degan oo dad shaqaysanaya dad kale ordayo hoteello iyo suuqyada iyo meelaha magaalada xaggeedo kaleeto dhan way fiicneed alxamdulilah waxaan jeclahay inay Soomaali haddaan nahay meel walba aan joogno guriga hooyo waa gurigii aan ku dhalanay gurigaan u dhalanay waddan kale horta wax uu noo taraayo malahan markii la fiiriyo xagga nabadgelyada dadka caruurta yarar heesta waa laga yaabaa inay waddan kale haddii joogaan xataa ay dhib ku tahay inay Soomaaliya la qabsadaan waxaana jeclaan lahaa inay Soomaaliya ay dadaasho dalkoodii wax gashtaan oo ay noqdaan dad isku tiirsan mar walba iscaawiya dagaalada gobollada dhan la joojiyo la isku xirmo hal waddan annagoo ah oo hal meel kasoo wada jeedna caalamka waxay fiirinayaan 2030-ka oo ay fiijirka ka hadlaan iyo waxyaabaha aan ay qaban doonaan ama ay ku xisaabtamayaan in dhaqaaluhooda ama hoos u dhici doono ama kor u dhici doono maadaama anaga aan ilaahay tawakalno oo mar walba leenahay ilaaha haduu yiraahdo waan samaysan doonaa oo aan insha allahu noo badan tahay maasha allah oo aan ka duwanahay xagga diinta muslimka 100% aanahay dadka muslimka oo laga amaano adduunyada caalamka qof walba markay ku aragta xukule Soomaali maata ahaa waddankiina diintiina aada u haysatiin qaar waxay ugu dhahaan 7 jir oo xijaab wato adduunka waddanka ugu horeeya waa Soomaaliya inta 90% ay nabad joogto alxamdulilah rabbil caalamiin qaraxidan iyo dhibaatadaana xoogaana dhiba oo aada usoo noqnoqda waxaan ka baryayaa Soomaali hadduu yahay qofku wax qarxinayo oo isku dayay inuu arday wada marayso oo waddada ka xirmatay oo 3 bus ama 4 bus ha ku jiraan sida la ii sheegay hadda qaraxii ugu dambeeyey ay tahay wax laga xumaado damiirkiisana qofkaas inuusan siinin uusan iska dhigin qof dhagaxa ilaa qof dhagaxa ka samaysana waxaasoo kale aanan ka nixin marka ilaahay ka cabsada Soomaaliya xishooda halka la xishoodo waddankii loo soo wada noqonaa qof walba meesha u baahneed oo hooyadeed aabaheed ay
ugu duugeen xuduntiis ku duugnayd waa Soomaaliya dhinac walba ha ahaato. Sheekooyinkan gobollada madaxweyne la doorto haddana lasii dooranayo lasii dhahayo ha lasii doorto ha laga sameeyo bal shaqaa la qabtay ha laga daayo dhibka xataa. Madaxweyneyaashana waxaan kula talinayaa inay noqdaan dad daacada, waayo kutub jaamaca cayaar cayaar maaha. Kutubka waa lagu waashaa, haddaad waalan tahay sheek oo kutubka intaad dabamaraysa aad waalatay. Laakiin haddaadan waalnayn waddanka inaad ka naxdo u naxdo dowladahan carabaha iyo ajaanibtoo dhan indhahaasi kugu fiirinayaan. Walaalayaalow Soomaaliya, waxaan idinkugu celinaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waan jeclahay waddankaygii Soomaaliya inay noqoto waddanka fast ugu horreeya dhaqaale, iyo haddee noqoto iscaawinaad, iyo haddee noqoto inay heshiis dhaliyaan. Waad awoodaan, afka ma ka xirnidin, gacmaha kama xirnidin, waxaad tihiin dad Ilaahay abuurtay oo irsaaqadooda Ilaahay iska wato. Xataa maanta qofkaanan shaqaynayn waxaan ogahay inuu qof walaalkiisa ku nool yahay. Haddii ayeeye maanta xanuunsato waxaan ogahay qof u dhow inuu maanta kaalmeynayo. Haddii qof waddo goynaya ay arkaan qofka kale inay u carareysaan ogahay. Waay aa isu qarxinaysaan. Ilaahay ka cabsada, Soomaali hal ha noqoto. Waxaan idiin rajaynaa khayr insha Allah. Insha Allah waddankeenina u nimaadno aan shaqaysano. Next baarlamaanna waxaan jeclahay inaan isku soo sharaxin oo aan hubaa. Waxaan rabaa inaan waddankeygii wax u qabto. Waxaan soo fahmayna inaan waddankeygii dib ugu celiyo oo aan fahansiiyo waxyaabaha aan jeclahay inaan kaga sheekeeyo ama aan qurbaha wuxuu yahay dhibaatadu leeyahay uga sheekeeyo. Intaas ayaan ku soo afmeeraya barnaamij gaara oo aan ku wareystay xildhibaan Hibe Aadan oo ah gabar Soomaaliyeed isla markaana ah xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Switzerland. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idiinna soo jeedinayay aniga oo ah Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwish. Taniga kulanti dambe, nabadgelyo.